iyo horumarinta biyaha Soomaaliya aan ayaa soo kormeeray dambiyood laga hirgelinayo deegaanka Diin Goobale oo ka tirsan degmada Alaybaday ee gobolka Gabiley. Kormeerkan ayay ugu korgelayeen habsami u socodka dhismaha ceel biyoodkani. Waxaana ceel biyoodkani laga maalgelinayaa barnaamijka xogta iyo dhulka, waxaana fulinaysa hay-adda FAO oo dhaqaale ka helaysa midowga Yurub. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kuna soo dhaweeyey degmada Alaybaday iyo deegaanka Diin Goobale. Waxaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Alaybaday iyo sidoo kale injineer Cabdiraxmaan oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha ceelkani wuxuu isaguna faahfaahin ka siiyey halka uu marayo dhismaha ceelkaasi. Magaasi ma aragtaan dhidhaamkii siduu u dhigan yahay iyo hawsha ka socota? Kulli wax badan inuu weli waa dhiman yihiin. Insha Allah waxaa badanna way dhammaystirmi doonaan. Waan u mahadnaqaynaa kulli kambaniga dhisahaya ama gacanta ku haya oo isaguna kulli hawl fiican fulinaya. Kormeer u yimi fayskii koowaad mashruucan qodaalka dhaamka Diin Goobale oo ah run ahaantii dhaam aad loo rajaynayo inuu degmada iyo dadka tuulada iyo dadka deegaanka oo manfac badan u yeesho. Shaqadiisu hadda ay socoto, ay bilaabatay 10-kii bishii 12-aad ee sanadkii hore. Haddana uu dhammaaday qaybtii koowaad oo ah qodaalkii dhaamka. Dhaamkaasi oo cabirkiisu yahay 70 mitir iyo 50 mitir oo la rajaynayo inuu qaado mitir cube aad u badan oo biyo ah oo ilaa 60,000 oo foosta ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Faarax Balal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland Axmed Yaasiin Maxamed Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadla ayaa ka warramay sida ay ka dowlad ahaan u doonayaan in bulshada reer Soomaaliland ay helaan biyo nadiif ah oo ku filan. Horumar ma jiri karo ilaa in biyo la helo mooyaane. Caafimaad baan jiray, beer baan jiray, waxa weeye noloshii oo dhan baa dee suuragal ahayn. Warshad baan shaqaynayn haddii biyo la waayo. Marka waxaynu inagoo taa ku dadaalayna runtii oo xoogga saarayna baa dhaamkan iyo noocyada kale ee imika socdaa ama dhammaaday ama la wado qorshahooda la qaatay in taa maxaan ku rahdaa lagu tallaabsado. Sidoo kale waxaa iyaduna socodka nagu weheliso maanta nala jooga agaasimaheedii xarunta maaraynta xogta biyaha iyo dhulka wuxuu qayb ka yahay dadaalada loogu jiro in aynu kor u qaadno wax soo saarka dalkeena, ayuu qayb ka yahay. Marka aad baa ugu faraxsannahay maanta halka uu marayo. Marka la eego qorshaha qaranka aan doonino iyo halka aynu hiigsanayno, marka la eego wax soo saarku wuxuu ka yahay kaalin muhiima ayuu kaga jiraa wax soo saarka weliba qaybta beeraha. Markaanu halkan ka hadlayno beeraha, haddii laga hadlayo waxa kow ah biyaha, waa biyo. Beero ma suurtoobayaan haddii la idhaahdo. Marka dadaalada dowladdu ay ugu jirto inay kor u qaado wax soo saarka, hadday tahay kalluumaysiga iyo hadday tahay beerahaba, ayuu kana uu qayb ka yahay. Marka aad baa ugu faraxsanahay halkuu marayo. Waxaan rajaynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid aynu ku gaarno ujeeddada aynu